السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دواد برنامج كينان ولا لها شرف ترو ملك استاد شوكتان با إلهي هيدا دوروهانا إذا حفظه صلاة وحوية تير كدين تا إسلام كا غفك وغتقية صلاة تن أسوغو سهلان ايا أما فضوديسان ايا وعوكا مدياه كو سوهز غلي هذا الك إلهي فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الله رم بشه این سیاسی مرکویی سبب تو آه داد بدن ایار دگان کنوع سعادی سنیه عذاب جهنم و حیض کله ایو الله یروکو صلات دادم مک سهویگان ایار لگو رمیه علم داد قارکون و حیکو فسیرم با این قفل صلات دو وقتی گری دی باگر دیگو میشه الله وحدیدی ویل که الله تلمامی و حلو چه دا وادی اما جد وین و جهنم برتمه هد کویالا الهی آنگاهی این که با هکبت بادیه سیدم مرک قف دمی له او ایمان له او گتگی کرا سلاد دمان اسوگو ابال کی سوبو یهای گدکاسی جهنمو قفکا وقتی گید دیبو گردگی لیکن تکنیه ka warran qofkan waligiisba tukan waa arin halisteed leh wuxuu baabiinayaa tiirka islaamka qofka salaada dayacay ilaahay baasna dayacaya arimihiisuna isku toosimayaan wuxuuna noqonayaa qof mar walba barakada ay ka maqan tahay isku day marka ilmahaada markuu yar yahay inaad ku barbaareysid jacaylka salaada oo aad amartid allah wuxuu ku leeyahay wa'mur ahlaka bis-salaati wastabir 'alayha ehelkaada waxaad amartaa salaada kuna sabra ilaan salaada qof ilaahay u fududeeyay ayaa la iimaan kara إلهي نو توفيق دا كوافاتي ويديسو هاس ويدين صلاة دا قفك كتغي حكم كيسو وامحي كليا واحد كو فكرتا قفك صلاة دا كتغي إلهي بان نعين وهرستاو الله وحوية للا نسألوك الرزق إرساقت كو ويديسان مينو صلاة دا تكو العق لغاق قادمي نحن نرزقوك والعاقبات للتقوى بل إرساقت بالغوغو سين يا صلاة دا عاقبة دا يعربت مستقبل كواناكسان وحايسكالا يردك الله كعبصدا أما الله كعبسيكا مساجد وحاوي ميل عبادو أما قرية عبادو waara meelaha ilaahay ugu jecel yahay dhulka kan masaajidu makaanada adduunka kuwa ugu sharaf badan weeye qofka muslimka gudihiisa waa inuu ugu kaydiyaa masaajidda ixtiraam uu hayo laakiin barihii dambe waxaa faafay kuna faafay baraha bulshada dad masaajidda soo gelaya kadibna ixtiraamkii masaajidda ku tumanaya haddii ay noqdaan taleefanadooda sheekadooda adduunyo sababtoo ah iimaankiisu waa daciif xadiiska sidoo sheegay qof masaajidka uga sheekaysanaya arrimihiisa adduunyo dadkani marka waxay samaynayaan sida aad moodidba xaflad show ama waxyaalahan ninkada iyo muusikada iswataa ee heesaha meeshii bay ku niikinayaan ama ay ku boodboodayaan waxaad moodaa xaflad hees ama xaflad aroosba waxyaalahay ku hadlayaanna waa waxyaalo ka baxsan ilaahay wuxuu amray ama fasaxay bal wax diinta ilaahay ihaana ku ah ayay samaynayaa kuna samaynayaan guryaha ilaahay allah ayaynu ka magan galnay waxa ay samaynayaan xurmada masaajidda waa in la ilaaliyaa ilaahay xurmadiisa la ilaalinayaa marka masaajidda xurmadooda la ilaalinayo ha isku dayin marka fitnooyin iyo biducooyin iyo balaayo inaad faafisid ama aad ka dhigatid diin iyo dhaqan ilaahay ana cafiyo khalad walba aynu afka ka niri ama adinka aynu ka samaynay masaajid ka mida masaajidda xarameynka ilaahay gaar ahaan magaalada rasuulka calayhi salaatu wasalaam madiinatul munawwara masaajid ku yaalla ayaa waxaa la arkay meeshii salaada la sugayay dad la fariistay waxaan sharcigu oggolayn oo afka uga hadlaya kadibna ay bilaabeen waxa weeg xaflad showeed taasoo ka dhigtay masaajid kimid macna kala yeeshay qof walba meeshaad joogtid ixtiraam u ahay masaajidda xitaa haddii masaajidkan ay maamulaan ama ay imaam ka yihiin dadaadan adigu jeclayn ama ayna isku fikir ahayn ama barihii dambeba kooxa la noqday ama isku firqayn ahaynba halkaasi ha fiirina masaajidkan masaajid ahaan u ixtiraam mar walba ixtiraam buu ka mudan yahay waa goob cibaado ilaahay loogu talagalay wax kalaba looma dhisin waa goob fadligeeda la ammaanay marka la dhisay xitaa dhagax yar haddaad ku darsatid ay noqonayso guri in jannada lagaaga dhiso guri koonkan laga dhisaa oo dhagaxa dhigtid ajar lagaa siinayo oo masaajidda aan la sheegay laba maqal marka ixtiraam labiskaada hadday noqoto salaada markaad soo aadaysaad oo khushuucsan labiskaadu yahay mid ixtiraamsan
isku dheeli tiran cawradaada asturanaya taleefankaadu yahay mid sharqanti ah ka demisay ama aad saartay silenti si cibaadadaada qaabka ugu dhammaystiran aad ula timaadid ilaa meeshan cibaado keliya aad u timid qof isku baran maysaan ganacsi ku kala dabari maysaan dagaal ka qaadi maysid wax kalood meeshaan u timid ma jirto dad isku gooni tihiin malahan waa meel ilaahay leeyahay dadka ilaahay bay ku caabudaan waxa isugu yimaada waa dad marka wax kale looma imaada halka kan waxaa loo yimaada waa cibaado waxaa laga yaabaa dadka ku tukanaya meeshaas inay saas aqoon isku qabiil ahayn isku deegaan ahayn cibaadaad u timid taleefankaada marka xir dharkaada ka fiirso dhallinyarta qaar baa surweeladood gadaal ka dhacayaan dabadii qaawantahay xilligay rukuucayaan ama sujuudayaan mar walba ka faker fikiraada ka fakeri noloshaada dhinacyada kale markay joogto waa inaad ka fakartaa marka aad masaajidka aadaysid amaad haminaysid tilaabadaad u qaadaysaa ilaahay ajar kaa siinaya marka waa inaad la socotaa shucuurtaada hadalkaada ficilkaada ixtiraamna u haysid aad baad u mahadsantihiin baaraka allahu fiikum.